aad iyo aad u mahadsan tahay walaalow. waxay ahayd xilligii salaada cishaha soo baxay waxaanu fadhinay hoteelka Maka Al-Mukarrama oo markaa nin aan saaxiibnahay aan ku wada ballansanayn oo meeshaan isugu nimid wax yar kadib ayaa waxaan maqalnay dhowr xabadood oo dhacaya. xabadihii markaan isweydiinayno ayaa waxaa dhacay qarax weyn oo maaragtay aad moodo sida dhul gariir oo kale. dhismihii weynaa iyo dhulkii oo dhan ayaa waxay noqdeen wada uuro madow, qiiq iyo boor isqabsaday. meel la aado iyo meel loo cararo ma jirin. marka waa jahwareer baa ku dhacay. marka qaraxu dhacayna anigu maaragtay yara waxay iga soo gaaray gacanta mideed. waxaan kamid ahaa dadkii kasoo baxay oo meesha ilaahay u fuleynay kasoo baxaan oo meeshii lafteeda qarax uu ka saameeyey dhismaha uu ka burburay yaanba kasoo baxay. walow ay ahayd dhacdo aanad dareemi karayn oo aanad tirin karayn dadka dhaawacee daadsan iyo wixii meyd oo aanad u fiirsanayn, qiyaastii imise qof baa ku dhintay ayaad u malaynaysaa dhaawacuse intuu leekaa maxamedow? dad Soomaaliyada aad u fara badan ayaa ku dhaawacmay. qaar baa maaragtay meydkooda meesha daadsanaa. mootooyinka iyo gawaarida iyo dadka maaragtay ku jira iyo dadka taahaya ee qaylinaya oranaya in la caawiyo. xabadaha dhacaya qof caawin karana uu iska yaray xilliga. marka haddaad markaan dibadda usoo baxay waxaa meesha yaalla isaab maaragtay dadku aada dhulka dhan uu dhiig iyo wax u wada ahaa. qiyaastii intaan aniga arkay ilaa 15 meyd ayaa maaragtay banaanka meeshii qaraxu uu ka dhacay daadsanay. laakiin waxay u badan tahay in dadku intaa ka badan yahay, dhimashadu inta ay ka badan tahay. dhaawacyo fara badan ayaa la geeyey isbitaalada maaragtay kuwa private-ka iyo kuwa Madiina oo kale oo dhaawacyo inta badan la dhigay. DCRkii hore ayaa maaragtay sidoo kale dhaawac badan la dhigay. waxaa la dhigay Daarushifa oo iyo isbitaalo kale maaragtay oo private oo magaalada ku yaala. marka dadku aad u fara badnaa. qaar baa maaragtay weli dhiig iyo loo raadinaya oo maaragtay xaaladoodu ay adag tahay. qaar baan la aqoonsan. marka runtii dhibaato weyn halkaa ka dhacday.